faafka hore ee hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah maanta uga furmay shirki aan caadi ahayn ee ay ku baaqeen garabka uu hoggaamiyo musharax Jamaal Cali Xuseen. Kadib markii xukuumadda Soomaaliland gabi ahaanba ka hor istaagtay hoteelka Mansuur oo qorshe u ahaa in shirkani lagu qabto, sida hadda idin muuqatana, kani waa hoolkii maanta uu shirku ka dhici lahaa oo gudihiisa la sharxay oo kuraasti taalo. Gabi ahaana sidaad arkaysaan wuxuu leeyahay, waxaana la sheegay in aanan gudihiisa geli karin oo aanan dabcan sawiran karin. Intaa kadib waxaa sare joog lagu qabtay shirki aan caadiga ahayn oo ay ka soo qayb galeen ergooyin iyo weliba boqolaal iyo boqolaal dadweynaha oo taageersan garabkani. Ugu horreyn goobtani waxaa ka hadlay mas-uuliyiin garabkani ka tirsan, waxaanay goobtaasi ku shaaciyeen in guddoomiye kumeel gaara loo doortay Xasan Cismaan Sabca oo sida ay sheegeen bedeli doona injineer Faysal Cali Waraabe oo waqti dheer xisbigaasi hoggaaminayay. Faallo maanta faallo ma laha, xukuumaddu way isqaawisay. Faysal Cali Saqdi dhexe madaxtooyadu fadhiyey, Maxamuud Xaashibi wuu u tegey, codsigu u geeyey. Codsigii Maxamuud Xaashi wuu ka aqbalay wasiirka arrimaha gudaha, iyo ina fadal buu u yeedhay warqadda sidaasaa lagu soo qoray inaynu ansixino heshiiskii dhammaan qodobadii uu ka koobnaa. Waxaynu u geli doonaa heshiiska xaqa ahaa ee 4 sannadood ka soo wareegtay ee xaqdarrada maanta lagaga hor yimi inaynu ansixino. Kelmadda ansixin waxay weeyaan haa. Xubinta u ololeysa xusbi kale ama urur kale oo siyaasadeed si toos ah ayaa xubinimada ay u lumisay. Faysal sidaasi ku waayey guddoonnimadii isagaan iska wracay. In aynu maanta halkan gacanta uga taagno guddoomiye ku meel gaara oo xusbiga cadaaladda iyo daryeelka hoggaamin doona, gaarsiin doona doorashada. Guddoomiyaha ku meel gaarka ee xusbiga daadihin doona ilaa doorashada waxa weeye Xasan Cismaan Aadan Sabca. Xisbigii cudna aqlabeedisii way shirtay, shirkiisiina waa kaasoo wuu dhacay. Haddii hudheel gudihiisa lagu qabtay, haddii bannaan lagu qabto, waa isku mid. Sharciyaddii xisbiguna halkan bay joogtaa. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu si weyn u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee maanta garabkani doortay. Anagu xisbi ahaan runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon si cad u cambaareynaynaa go'aamadii maxkamadda oo xukuumaddu ay garab martay, go'aankii guddiga diiwaangelinta oo ay xukuumaddu garab martay, iyadoo si bareer ah maanta u burburinaysa xisbigii labaad ee qaran kari lahaa oo ah xisbiga Ucid. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu dareemaynaa ama cad oon ummadda halkan uga caddaynaynaa inaanay xukuumaddan ahayn xukuumaddii dimuqraadiyadda dalkan dhisi lahayd ee ay tahay tii burburinaysay. Runtiina Jamaal, aad iyo aad baan uga tacsadeen. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Ucid, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo makarafka lagu soo dhaweeyey, waxa uu goobta ka sheegay: waxaan maleynayaa taariikhda oo markii ugu horreysay shirweyne xisbi lagu qabto dariiqa horta waxba taariikh bay leeyihiin. De markii ugu horreysay qolada dowladda waxay mar walba wax tiraa oo markii ugu horreysay marka wax yar sameeyaan. Annaguna waxaan leynaa maanta oo markii ugu horreysay ee geed hoosii lagu qabto shirweyne xisbi. Shirarkaasina dee shirar maalindar ay ahaayeen, kii balagweynad ogeydeen oo kii burcaydan ogeydeen oo damagaraysa ayay wax weligeedba jiri jirabay ahayn. Dee xeerarka xisbigeenana kuma taalo guri hoostii wax lagu qabto, waxaa ku taalay waan shir la qabtaa. Shirkiina wayna qabsanay maanta, 4 qodob oo muhiimna waa inooga soo baxay, waa Ilaahay mahadi. Maanta waxaa la yidhi horta waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga wixii aan sheegayay layla arkay. Aniga war in badan baan daylinayay waxa lahaa,
وارين على ورابي وكل يوم ما هي يا قعبة هوس كي جشرته قعب وين أي هوس كي جشرته ده ورسا ما أنت وعد عطيه وعد على دردي أو نركيس كسارتي نركيس كسارت محمد كاين أحمد وخذ ما يبقى لي شركة نعاس محمد كاين نوعي لا شيء إنه حق دخره يظلمي وكذا قال لهم أو كذا لامي إما كان يسقى الظلم هذا مركز ولا بدل كدوني يمدح ويا كان نقول يسقى الفتركيس مستقبل كان نقول وقد بيت شركة يعني عادي جاهين وحكى الله ودوميها كميل جارك ما تلا دور تي حسن عثمان سبعة تمرك الله قبل أبو بري تمرك الله قبل أبو قدوميها حسب قواني قوي حسب أنا وافر يسرينا هنا على ورابة على السكون اللي ما عنده حفيزك تمرك هاي الحيوك لأنه ما هو حريا المرمية شركة يعني عادي قاهين أياكو صور دماضي سعود باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار